بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونكسن داوضي الملك السويد شوكتان هالكني وتلفشن قرن كتموري يدو سوماري لان استوديها نكلنا مغالا دهار جيسا وحانا ديكو سوال واتان وركي تلفشن قرن وحيل يدو نكلنا ودي دي سوماري نوركنا نغو أسيا يدو لسو عسين دونا قضو بدان كداون دون تانا وحاكم دا وزيرادها دليرادها عيارها عيارمها قدها وويليو saliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay tartanka ciyaaraha fudud ee orodka oo ka qabsomay magaalada Hargeysa. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Dalalka Mareykanka iyo Turkiga ayaa wada xaajood ka yeeshay xiisadda dhexdiilay muddooyinkii u dambeeyay. intaasina daawadayaal waa warkii oo kooban imikii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha gudaha oo uu heliyo taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay tartanka ciyaaraha fudud ee orodka oo ka qabsoomay caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariye Xamse Caydiid. munaasabadda loo qabtay tartanada kala duwan ee 10 kilomitir iyo 24 kilomitir ee loo yaqaan maratoonka oo ay ka qayb galeen orodyahanno u dhashay Soomaaliland iyo kuwa caalamiga ah ayaa munaasabaddaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha arrimaha gudaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadihii maalgeliya tartankan iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyn munaasabaddaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland maxamed xuseen dhabeeye waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tartankani oo uu yahay dhalinyarada Soomaaliland. waanu soo dhamaysanay hawl runtii muddo dheer soo socotay, waanu u mahadnaqaynaa dadkii hawsha gacanta ka geystay ee xilka weynisa saaray ee waxay shaqada ballaaran qabtay, dadkii reer Soomaaliland muwaadiniinta ahaa, xubnihii waxa weeye ajnabiga ahaa, in alla intii kale iyaguna gacanta ka geysatay mid dhaqaale, mid fikir, mid maskaxeed, mid waxa weeye cududoodii, in alla intaba waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantiin. orodkani insha allah wuxuu noqon doonaa mid joogta ah oo sanad walba qabsooma. waxaanu noqonayaa Soomaaliland Marathon, magaciisa halkaasaa maanta lagu wangalay, sida kuwa kale dunida ka dhaca ee caalamiga ayuu la tartami doonaa insha allah. waxaynu rajaynaynaa inaynu waxa weeye halkaynu doonayna inu gaadhno. wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha gudaha Soomaaliland boos mire maxamed iyo maxamed kahin axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay orodadani u leeyihiin dhalinyarada ku dhaqan Soomaaliland iyo magaca uu orodadani u soo hoyn doono qaranka Soomaaliland. waxaana dhalinyarada ku ammaaneen sida ay uga qayb qaateen tartankan ka dhacay caasimadda Hargeysa. waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha, cidii kala soo shaqaysay inay hawshan fusho. number one, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hadalkiintii badnayd waa la yidhi gacmo dheere foundation. waxaan kaloo u mahadnaqayaa sikadaha ganacsiga Soomaaliland ee ka qayb galay Rubergways. waxaan u mahadnaqayaa Dahabsi Group. waxaan u mahadnaqayaa Coca-Cola Cycle Chat. aad iyo aad mahadan la ilaa weyn oo maalin wadambe taagan munaasabada aad iyo aad u qaaliyo weeye. waa markii ugu horreysay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay inagala qayb qaataan orodyahanno caalamka muddo dheer tartamadiisa ka soo qayb galay oo qaaradda Yurub ka socda dalal kala duwan. waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo horseedaysa oo tilmaamaysa Soomaaliland inay tahay dal nabadgelyadiisu taan tahay oo adduunyadu ay ku soo dhiiban karto in ilaa iyo heerkaas tartankaas cayaaraha ee orodyahanadu ay ka soo qayb galaan. aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadaha wadaniga ah ee gacanta weyn ka geystay magaalada si fiican u kala xiray orodyahanada
taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sidii wasaaradaha uga la soo shaqeeyay hawshan iyo inay mar walba heegeen u yihiin nabadgelyada qaranka sidii ay isugu lahaayeen galay oo dhamaantood ka tirsan ciidanka booliska waxaan leeyahay hambal iyo waana mustaqbal wanaagsan oo ay Soomaaliland u horseedayaan waxaan amaanayaa madaxdooda oo cali oo dhinacayga taagan siciid oo madaxa tababarka ah dhammaan waxaan soo jeedinayaa hambalyaha ammaan tababarayaasha sidoo kale waxaan halkan hambalya uga soo jeedinayaa ciidanka booliiska ee xalayto ilaa afartii waddada taagnaa saraakiisha sare saraakiisha dhexe saraakiisha hoose ciidanweynaha saraakiil xigeenka alufleyda iyo dableyda waxaan leeyahay waa naftood horayaal xalay afartii iyo barkii ayay ilaa halka orodku uu ku dhammaanayay iyo ilaa halkaa stadiumka taagnaayeen iyagana waxaa leeyahay hambalyo waajibaadkooda qaran ee ay fuliyeen dhammaan ummadda reer Soomaaliland waxaa leeyahay guul. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadihii maalgeliyay tartankan ayaa ku dheeraaday sida ay mar walba u garab taagan yihiin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo inay diyaar u yihiin inay mar kasta dhiiri geliyaan dhallinyarada u dhalatay qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliland. Barnaamijkan tartanka maratoonka 2018 ee caalamiga ka dhacaya Soomaaliland waxaa iska kaashaday shirkadda Jubba Airways iyo bankiga Premier Bank oo ah howlahoodu weyn isla markaana wax weyn ka taraya dhiirigelinta dhallinyarada iyo ciyaaryahanada Soomaaliland u soo karaya si kale waxaa wax ka taraya in Soomaaliland laga dhex aqoonsado caalamka isla markaana ay ka mid noqoto hoy lagu soo hirto oo nabadgelya oo ay ka dhici karto tartankan iyo mid lamida oo kale waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhallinyarada inay sportiska kusoo dhiiradaan waxaan rajeynaynaa in dhacdadan oo sanad kasta dhici doonta ay noqon karto mid ay kusoo bixi karaan dhallinyaro ka qayb geli karta orodada caalamiga shirkadda Jubba Airways diyaaraduhu waa cidda ugu weyn ee maalgelisay weeyaan marka loo eego shirkadahan maalgelinaya annaga ayaa ka ah maalgeliyaha koowaad runtii aad iyo aad baanaan ahamiyad u siinaynaa aan u dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo sportiga taageerno xafladda qaaliga mar walba wixii dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaa badan waa dahabshiir waa u dan taageero joogtana mar walba waa siinaynaa haddaan nahay dahabshiir group oo isugu jira somtel iyo dahab iyo dhammaan shaqooyinka kale dahabshiir ku jiro farxad bay noo tahay inaan taageerno taageero joogtana mar walba waa siinaynaa dhankooga iyaguna waxaa ka tareen celiya orodada kala duwan ee ka qayb qaateen qaar ka mid a dhallinyaradii kaalmaha hore ka galay orodadaasi ka dhacay caasimada Hargeysa aad mana faraxsanahay iyo kooxda booliska guud waxaan halkan uga hambalyeenayaa macalinkay weyne jaamacada karaaceen iyo macalinkayga cali baaba ee booliska iyo guddoomiyaha xeerka ciyaaraha fudud mustafa diyaaro gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay orodadaasi 10 kilomitir iyo 24 kilomitir ee loo yaqaano maratoonka waa markii ugu horreysay caasimadda Hargeysa uu ka dhaco tartan caynkan oo kale ay ka qayb galayaan orodyahanno caalamiya iyo kuwa u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxiin Muuse iyo Xamse Cadiid Maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland caasimadda Hargeysa guddida joogtada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa sida warbixintani noogu hayo wariyahayaga Mustafa Ibrahim Socdaale guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo hawshan ayuu socdaana hay'adaha u kurgelida sida uu socdaan howlaha biyo ballaarinta caasimadda iyo halkay wax marayaan ayagoo horeyn kormeerkooda uu ku weelinayeen hay'adaha ka howlgalaya mashruuca biyo ballaarinta iyo maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha waxay ka bilaabeen xarumaha laga hirgelinayo kaydadka ee caasimadda halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen mas-uuliyiinta wakaaladda iyo hay'adda UN Habitat intaa kadib waxay mas-uuliyiintu aanba baxeen dhinaca geed deble oo hawsha ugu ballaaran ee biyo ballaarintu ka socoto waxayna indhahooda ku soo arkeen sida howlaha beebdhigidda iyo weliba barkadaha waaweyn halkaa laga hirgelinaya iyo matooradu ay u socdaan iyadoo halkaasi ay warbixin dheer ku siiyeen mas-uuliyiinta hay-adda iyadoo dhisaysa mashruuca iyo hay-adda UN Habitat iyagoo sheegay sida hawshu u socoto
marka saddex pump oo waaweyn oo midkiiba 500 m³ saacadiiba tuuray ayaanu keenaynaa 4 generator oo cusub oo reer iyagu yaallaba magaalada iyo 2 kaloo lagu soo dari doono haddii la yaha marka pipe-ka hadhowta halkaasaa la iskaga xidhayaa waxa weeyaan pipe-ki uu dhan yahay sida intaa kadib waxa isaguna halkaasi ka hadlay oo warbixinta siiyey mas-uuliyiinta ka socotay guddiga joogtada ee golaha wakiilada maaliyaha guud ee wakaaladda b r geysa mr maxamed cali daarood isagoo ka warramay muddada u socotay sidaa u socotay iyo halkay waxmarayaan waxaana ka mid ahaa hadalladii maareeyaha kuwan soo galeen safar dheer oo ay runtii usoo goor galeen mashaariicdii biyaha kala duwaneed ee waday wakaaladda b r geysa iyagoo kasoo bilaabay kaydkii biyaha kaydadkii biyaha ee ku yaalay degmooyinka maxamuud haybe axmed daga la soo bilaabay hargeysa ilaa iyo iminka halkan joogna waa xarunta cusbeeda biyo soo saarka ee geedeble oo runtii shaqada badankeeda halkan ay ka dhammaatay qaybtii pipe-ka ama baabdhigisto guddida waxaan aad uga mahad celinayaa yani sida wanaagsan niman odayaala iyagoo ah runtii safarkaa dheeree runtii rafka maanta la ilaahay usoo galeen si ay u hubiyaan bal warbixintay celinayaan inay noqoto mid 100% saxa mashaariicda biyaha ee wadada wakaaladda biyaha hargeysa 2 unbay u qaybsamaano intaa kadib waa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanada doctor carabito iyo ruush oo sheegay inay halkan ka socoto howl ballaaran oo waxtar leh waxaana sheegeen in ay habboon tahay in cidda wax qabanaysa sidaas oo kale la garab galo saa golaha wakiilada saaka waxaa la bilownay ilaa iyo 8-dii inaan soo wada marno ilaa iyo axmed haybe ilaa iyo dhowr maxamuud haybe ilaa dhowr iyo 20 kilometer oo iminka aanu taagannahay waanu soo wada marnay shaqada ka socota siday u socoto wixii su-aal ah iyo wixii aanu macluumaad ka doonanay baanu wada weydiinay maareeyaha iyo habitat iyo shirkadan kale ee tobiyanka hawash really si aad u qurux badan bay noogu jawaabeen cooperation wanaagsan oo ama wax wada shaqeyn wanaagsan baanu ka helnay marka inay xoogaal u noqdaan oo dabagalaan oo hubiyaan shaqada la qabanaya inay tahay shaqo u soconaysa sidii loogu talagalay oo waajib dastuuri runtii baarlamaanka saaran warbixin badan baanu ka ururnay halkan warbixinta waxa lagula noqon doonaa golaha ruhaantiina waxaa socota shaqaadu fiicano oo badan baa socota oo adag oo laga yaabo dadku inay moodaan wax dhow oo halka laga soo qaadayo 23,000 oo mitir weeye meesha biyaa laga qaadaya xildhibaanada kale ee ku ehlinayay xildhibaanada guddida joogtada waxaa ka mid ah xildhibaan aare iyo mas-uuliyiin kale tartan aqoon kororsi ah oo dhex maray dugsiga hoose dhexe ee gacmo dheere hargeysa iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee magaalada caynaba ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi saraar ee magaalada caynaba sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama jaamac boodcade tartankan oo ahaa mid aqoon kororsi dhinaca waxbarashada ayaa waxa uu magaalada caynaba ku dhex maray dugsiga gacmo dheere ee ku yaalla caasimadda hargeysa iyo dugsiyada hoose dhexe ee magaalada caynaba gaar ahaana dugsiga horyaal iyo dugsiga cumar bin khadaab waxaana munaasabad ballaaran oo tartankaasi uu ku qabsoomay halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoonka waxbarashada gobolka saraar jaamac muuse faarax bare saabka iyo ku-xigeenkiisa gobolka saraar maamulayaasha dugsiyada tartankani dhex maraayay iyo weliba aqoonyahan kale oo kala duwan kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhinaca ardayda waxbarashada ku tartamaysa waxayna sidoo kale u mahadnaqeen mas-uuliyiinta ka soo shaqaysay tartankan inuu dhex maro dugsiyo aad u kala fog oo kala degan magaalooyinka hargeysa iyo caynaba halkan waxaa ku tartamaya 3 iskuul iskuul ka socda gobolka maroodi jeex oo la yidhaahdo gacmo dheere iyo 2 iskuul oo ka socda gobolka saraar oo ah iskuulka la yidhaahdo horyaal oo ah iskuul qadiimiya oo ah iskuulkii ay ka soo baxeen madaxda somalilan badankeedu iskuulka la yidhaahdo cumar bin khadaab marka waxaan leenahay anigoo ku hadlaya afkii waxbarashada gobolka saraar waxaanu aad si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa iskuulka gacmo dheere maamulkiisa macalimiintiisa iyo ardaydiisaba waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkii saraar sida xasan sheegay anigu waxaanay ardaydii ku soo kortay dhaqankan xasan ciyaare wax ku ciyaariya gobolka hiiraan aniguna waxaan u ciyaariyay togo dheer markaanu mar wada bilownay isku mar baanu bilownay sidii baan isagu xidhnay waxaan tusaya walaalnimadu xasan kuwa qoli walaalaha kuwaan nahay waan isaga dhownahay waayo waxbaanu ka simannay ciyaaraha xidhiidhkii ciyaaraha markaanu bilownay aniga maanta ku jirna anagoo 60 jir ah idinkuna maanta markaa bilowdaan insha allah 60 iyo 70 iyo 80 idinka iyo caruurtiina iyo caruuraa sii dhashaanba halkaa xidhiidh ka sii wada marka aad iyo aad baan isoo dhoweyn waxaan jecelahay inaan
waxaan jecelahay anoo ku hadlaya afka gobolka Maroodajeex gaar ahaan degmada 26-aad khaasatan dugsiga hoose dhexe Mujahid Maxamed Xasan Aadan gacmo dheere waxaan halkan uga mahadcelinayaa labada dugsi ee gobolka Saraar ee magaalada madaxdiisa Caynabo oo leaderiska ah waa dugsiga Cumar bin Khataab iyo dugsiga Horyaal waxaan jecelahay in halkan uga mahadceliyo maamulka dugsiyada sidoo kale ardaydooda sida qiimaha badan leh ee ay noo soo dhaweeyeen ardaydaay ardayda gobolka Saraar oo nagu nimid aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa si wanaagsan noo soo dhaweeyeen ee sharafta leh ee qiimaha leh aniga iyo maamuluhu maalintii hore aanu nimid sad xataa dugsiyada noogu soo dhaweeyeen halkan maanta waxaan ku salaamayaa dhalinyaradan ardaydan ka timi gobolka Maroodajeex iyagoo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo mar hadday doorteen inay gobolka Saraar aqoon waxay hayaan iyo waxa gobolka Saraar iyo ay isdhaafsadaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hadda kadib deere Saraareed baan ahay reer Geyso weyn wada soconi shalay jaamac karaaciin aad baan ugu mahadcelinaa si gaar ah marka labaadna aynu duceyno arday waayo hoolka aad ku kulanteen iyo magaalada wadani ka dhisa waa isaga muxuu ahaay idii suurta geliyay inaad labadiin iskuul saddexdiin iskuul baalba ku kulantaan hoolka intaa leg waxa weeyaan qayb weyn buu ka qaatay horumarka gobolkan jaamac booda cadde warbaahinta qaranka Soomaaliland caynaba dalalka Mareykanka iyo Turkiga ayaa wada xaajood ka yeeshay xiisadii dhexti leh muddooyinkii u dambeeyay wadamada Turkiga iyo Mareykanka ayaa si wada jira u sheegay in ay dib u hagaajiyaan xidhiidhkoodii diblomaasiyadeed kadib ikhilaafaad labada dal soo dhexgalay oo ku saabsanaa xiisadda colaadeed ee ka jirta waddankaasi Suuriya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si jaceyl ah kula qabtay magaalada Ankara dhigiisa dalka Mareykanka Rex Tillerson ayaa sheegay in wadahadallada labada dhinac oo ilaa habeen hore si adag u socday ay ugu dambeyntii ka soo baxday in dib loo hagaajiyo xiriirkii labada dal lahaayeen dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson ayaa shir jiraayay waxa uu ka sheegay in Mareykanka iyo Turkigu ay ujeedooyin isku mid ah ka leeyihiin xaaladda Suuriya waxaana uu tilmaamay in la dagaalanka kooxda Daacish ay tahay hawl labada waddanba u taala waxa uu tilmaamay in Turkiga ay ka go'an tahay dhinaca Mareykanka in ay si fiican u wada shaqeeyaan oo iskaashi ah isla markaasina aanay arrimuhu noqon wax kala jiidasho halka sarkaal u hadlay dowladda Turkiga goorsii horeysay oo maanta ahayd uu isla sheegay in Turkigu ka dalbadeen Mareykanka in kooxaha habaysan ee Kurdiyiinta Suuriya ay dib ugu gurtaan bariga webiga Furaad taa beddelkeedana wax ciidamo ah oo ka socda Mareykanka iyo Turkiga toona aanay ku sugnaanin deegaanka Afrin ee waqooyiga waddankaasi Suuriya toddobaadkii aynu soo dhaafnay jeneraal sare oo Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay jawaab ka bixin doonaan weerar waliba oo Turkigu ay taageerayaan oo lagu soo qaado magaaladaasi Manbij madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo hadalkaasi ka jawaabayay ayaa isna geestiisa ku hanjabay in Mareykanka ay dhibaaxo kulul kala kulmi doonaan tallaabooyinkaasi kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa ka qayb galay aaska 17 arday oo nin hubaysan oo dhalinyaro ah ka mid ahaa ardaydii dugsigaasi hore u dhigan jirtay uu ku dilay weerar qaawan oo ku qaaday dugsigaasi waxaana dadkan oo qaarkood ay ilmada haysan waayeen ay tilmaameen in dalka Mareykanka shacabigiisu ay dhibana u yihiin hubka fudud ee sharciga waddankaasi u fasaxay in laybiyo aaska 17 arday ayaa geesta kalena waxa uu dhaliyay dareen xoog leh oo indhaha dadka Mareykanka ku soo jeediyay dhacdada kala dambeysay ee sanadkan 2018 ka dhacday dalka Mareykanka taasi oo ku noqonaysa mar kale in la xisaabiyo sanadkii in ay ku dhintaan dalka Mareykanka weerarada sidan oo kale dadka badan 30 qof qaar ka mid ah waalidiinta dhibanaha waa dhacdadan 17 arday lagu dilay oo iyagoo ilmeynaya u waramay warbaahinta waddanka Mareykanka ayaa tilmaamay in ay codsanayaan in dib loo eego sharci gafasaxaya hubka isla markaana tala laga keeno arintan markasta soo noqnoqonaysa geesta kalena xisbiga dimuqraadiga ah ayaa si ba'an u weeraray madaxweynaha waddanka Mareykanka iyaga oo ku eedeeyay in aan la daawan karin dhibaatada ka dhalata hubka fasaxan iyo dhacdadan ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Florida haweeneyda qareenka waa ardaygan dilka geystay ee hore dugsiga looga eriyay oo 19 jira ayaa tilmaantay in aanay garanayn waxay ku sifayso dhacdada uu geystay ardaygan hore uga tirsanaa dugsigan muuqaal lagu duubay telefoonada gacanta markii dhacdadan dugsigan ay ka dhacday ayaa muujinaya ardayda oo aan fariirsan isla markaana qaarkood miisaska hoos galeen qaarna ay firxanayaan waxaana sii kordhisay dareenka murugada leh
ee taabtay shacabka gaar ahaan waalidiinta dugsiyadaasi ardayda dhigta dhalay. The Munich Security Conference starts today. Waxa maanta si rasmi ah u bilaabmay shirweynaha caalamiga ee amniga oo ka dhacay magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka, kaasoo ay ka qayb galayaan ilaa 20 madaxweyne oo dunida ka kala socda. Shirweynahan waxaa lagu eegayaa amniga guud ee caalamka iyadoo oo diirada lagu saari doono saddexda arrimood ee kala ah khilaafaadka Mareykanka iyo Ruushka iyo colaadaha ka aloosan gobolka bariga dhexe gaar ahaan gudaha Syria. Furitaanka shirkaasi oo ay ka hadleen madax ay ka mid yihiin xogeyaha guud ee qaramada midoobay iyo Ameerika dowladda Qatar iyo waliba mas'uuliyiin ka socday dalalka cunaqabateynta saaray wadanka Qatar ay shir gaar ah ku qabsadeen hotel ku yaala magaalada Munich, iyagoo u ololeeya in la sii ballaariyo cunaqabateyntaasi. Ugu yaraan 80 wasiir oo arrimaha dibadda iyo difaaca ka mid ah ayaa kulankaasi ka qayb galaya, waxaana sidoo kale kulankan oo ah kii 14 gowjo ka ah ilaa 600 xubnood oo lagu casuumay, iyadoo ay 20 madaxweyne ama ra'iisul wasaarana ka qayb galeen shirweynahaasi ammaanka ee caalamiga ah. Umiraan toban Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay, tiro intaa ka badanna way ku neefqabatoobeen kadib iska warimaad magaalada Ramallah ku dhex maray Falastiiniyiin ballanbaxay iyo ciidanka Israa'iil oo adeegsanayay rasaas. Hay'adda bishcaas ee Falastiin ayaa soo saartay warbixin tilmaamaysa in shaqaalahoodu gargaar degdeg ah u fidiyeen 5 ka mid ah dadka dhaawacmay oo ay rasaasi ku dhacday. Ballanbaxyadan oo ay Falastiiniyiintu kaga horjeedeen sheegashada Israa'iil ee magaalada Qudus ayaa sidoo kale waxay jimcihii maanta ka dhaceen magaalooyinka Khalil iyo Ariixa oo ku yaala daanta galbeed ee ismaamulka Falastiiniyiinta. Warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo daawadeel kala socoteen studiyahan ku leenay magaalada Hargeysa ayaan ugu dhahaanba intaas ku soo gabagabeynayna. Aniga iyo guliba akhyaartii kale igala qayb qaadatayba intaan ku kulmi doono warkan la mid ah waan idinkaga mahadcelinaynaa sideedan u daawateen warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan idinkaga tegayna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.